siyaasiyiinta ku bahoobay Somaliland jiray oo telefishinka saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa mar kale ku baaqay in la hirgeliyo xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta ee xeer number 14, iyagoona soo dhaweeyay hadal ka soo yidhi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo maalintii shalayta sheegay in xeerkaasi ansax yahay. Waxaana xubnahani fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, xisbiyada iyo golaha wakiilada, iyagoona mar kale ku baaqay in la furo ururadii siyaasadda ay sheegeen inay muddo dheer sugayeen. Wax weeyaan dalkeenan dastuurka kamba aynu ku wada dhaqmaynaa. Dastuurkan dad xeerna waynu nahay oo sideedaba dhaqan ahaan, xataa marka la yidhaaho waa dimuqraadiyadii reer miyiga pastoral democracy, waa tol iyo xeer bay ahayd. Iminkana dadkii iyo dalkii iyo xeerkii oo dastuurkana weeye waxa aynu dowladnimadan casriga ah ku samaynayno. 10 sannadood ayaanu sugaynay, 10 berigii horena, 10 sannadood aad baan uga dhiidhinay in ururada la furo. Xilligeedii baa yimi marka iminka baarlamaanka markii la furay bishan horaanteedii maalintii Sabtida, waxaa soo baxday in ay caddeeyeen xildhibaanadii in uu xeerkii ururada dhaqan galay. Annaguna sidaasaanu rumaysanay inuu xeerkaasi dhaqan galay. Waxaanu nahay dalkii dalka kan dastuurka ilaalinayay ee dalka ilaalinayay ee dadka ilaashanayay ururadana doonaya in loo furo. Kolka sidaa uu ku dhaqan galay ayaanu leenahay qolada xildhibaanada, waxay yeelaysaan xeerkii dhaqan gal, idinkaana iminka naga wakiila oo golihii wakiilada ah. Dhaqan gelistaa uu dhaqan galay ayaanu aaminsannahay inuu dhaqan galay. Haddii ay socoto iminka arrinkeedii in meel la dhigo, waa in lagu hubsadaa dhaqan galkaasi 13 kadib xeerkii inuu xeer dhaqan galay yahay. Oo bulshadiina waxaanu leenahay xeerka waa dhaqan galay, madaxweyneena waxaanu leenahay madaxweyne waa dhaqan galay. Xeerka ku saabsan ururada iyo furashadooda wuu hirgalay. Ciddanu khusaynaya koobaadna waxa weeyaan golaha cusub ee wakiilada, dadweynuhuna waxay ka daaleen 10 sannadood baa la sugayay, oo ay dadku sugayeen oo dhallinyaradu sugasay. Isbeddelkuna wuxuu ka mid yahay maaragtay waxyaabaha asaasiga u ah taariikhda. Gaaladu waxay dhahdeen marka afkooda ku sheegayaan, change is a basic principle in history, taariikhda qayb weyn waxaan aasaaska taariikhdu isbeddelka wada. Isbeddel in loo baahan yahay ayaa jirta. Wuu dhaqan galay, wuu hirgalay. Cidda koowaad ee arrintaasi ay khusaysaana waa qoladii dastuurkan magaceeda ku soo baxday, ayaa la doonayaa inay magaciisa ku shaqeeyaan, ay shuruucdiisa ku shaqeeyaan, ay fulintiisa ku shaqeeyaan. Joogaa maalintii la furay ururada oo ahayd December 2011, waxaanay ururadu soo baxeen 2012 December-tii dambe, markaa sanad bay ayay socotay hawshoodu. Alxamdulilah, maanta 10 sannadood oo xeerku uu jideeyey 3 xisbi qaran ee maanta jooga ayaa halkaa ugu soo dhammaaday. Waxay qabteen iyo waxay ka tegeenba runtii dee taariikhdu ay sheegi doonto. Iyadana 10 sannadood ma aha muddo yar, oo 10 sannadood marka la eego qofka maanta jooga qoomkeenan Nebi Maxamed, ummaddan reer Nebi Maxamed, waxa weeye 3-6 sannadood ba life spankeedu yahay. 10 sannadood waxay ka noqonaysaa 15% age-ka qofka bini-aadamka life spankiisa uu noolaanayo. Marka 10 sannadood waa muddo aada u dheer. Wixii ay ka calaf qaadeen nadda Ilaahay ka sii 3 xisbi qaran. Annagu maanta haddaanu dhallinyaradii nahay maalintaa 2011 dee joogay ee markaasuun muxuu ahaa dee codayn kareeyey, maanta waxaanu leenahay war maanta waa maalintayadii, waa 2020, waxaan u baahannahay in loo furo ururadii oo aanu ka qayb qaadano oo aanu ku kordhino dalka maskaxdayada iyo cilmigayaga iyo aqoontayada iyo kartidayada. Waqtigaygii baa la joogaa. Marka insha allah waxaanu ka rajaynaynaa baarlamaanka dhallinyarada ee nala midka
maanta fursada ku helay 15 sanadood kadib iyaguna in la doortay baarlamaan cusub noqdaan inay anagana fursadna siiyaan aanu ku soo galo siyaasadii aanu anaguna waqtigeeyaga uga faa'iideysan weeyaan ururadii sidu xeerkan guud yahay ama dastuurku waa waqtigeedii waa la gaaray waana in ururada la furo ciddiidii hartaana ma jirto fulinta xeerkaasi 14 waxaa shaqo ku leh qolada laydhaa baarlamaanka imika la doortay xeerkiina sidaas ku dhaqangalay ninkii diidana dee isagay la taallaayo horeba waxa loo yidhi gardiid waa la diid waxaanu leenahay xeerdiid waa la diid nin soomaalilan ogol maaha ninka xeerkaasi fulin waaya ee hirgelin waaya ishortaaga meel kastaba madaxna ma ha ahaado ama kuwa wakiilada ha ahaado ama guurtida ha ahaato xeerkii soomaalilan lagu aasaasay waa in la maro haddii la mari waayena waxa weeye soomaalilan ma jirayso saddexdan nin ee meesha taaganu ee sidii COVID-19-kii kolba mutationka qaadanaya midba maalgeliya ka soo baxay haddana waay kan haddana waay kan dee ma soconaysay adeero waxaanu leenahay xeerkii sidaa ku hirgalo baryana maaha dastuurka ninkii diidaana dee waa nin soomaalilan ka kufriyey xeerkan iminka haddaynu eegno in qodobka 77-aad faqradiisa 6-aad waxay sheegaysaa xeerkii ururada ku saabsanaa ee loo gudbiyey madaxweynuhu marka dhabahaan loo qodobkan loo noqdo wuu ansaxay maraa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa horta way ku mahadsanyihiin baarlamaanku in ay ku soo diri waayeen ajendahoodii iyagoo aanu isleenahay waxa ay fahamsan yihiin inuu xeerkaasi ansaxay marka waxaa iminka laga rabaa un inay qoraal qoraan ay leeyihiin xeerkaasi wuu ansaxay madaxweyne noogama baahna dee in aanu halkan kaga hadalo wuu ansaxay in sharciga marka la raaco marka iyagana waxa weeyaan waxaanu aada iyo aada ugu rajaynaynaa inay maaragta runtii dee iyagaaba maanta sharci ilaalintii u taagan marka inay sharciga ay raacaan oo aanay danta xisbiga danta ummadda ka hormarin yaanay eegin danaa wax laga axsaabtu inaanay jeclayn ururo la furo oo saddexdoodasun ay ahaadaan lakiin dee ummaddii ballaarneyda kale waxa weye hadda anigu gaar ahaan anaku garaan siyaasad bay anaan u danay lakiin xuquuqda muwaadiniinta mar walba waanu taagnay arrimuhu way kalaa hadal iyo hilbaba way kala qalayin arrimuhu waa arrimaha qaar waa arrimo siyaasadeed arrinku mar waa siyaasad mar waa sharci mar waa maamul mar waa dhaqan mar waa military marka ayaa arrimaha laysku khaldin horta waxa ugu daran maogtay dadku hadday confused yihiin oonay waxba u kala cadayn bade ayaa mushkilada ugu weyn waxay dadku hadday wax badan iskaga mulaaqan yihiin iminka arrinkan aynu ku hadlayna xaajadan aynu maalmahan oo dhan ka hadlayna waa maxay xaajadan waa xaajo sharci xaajadan iminka waa xaajo sharci marka uma baahna xataa in dad la abaabulo iyo in mudaharaada la sameeyo iyo waxaa looma baahnaa waa xaajo sharci dee hay-ado sharci baynu leenahay waxaa jooga golihii wakiiladaa jooga golihii guurtidaa jooga maxkamadihiibaa jooga haddii la isafgaran waayo marka waa xaajo sharci weeyaan iminka qofka siyaasad ku daya ee matale reera ka dhex ooleeya matalen ama dad abaabula dee waxa weeye taasi waxay imanaysaa un haddii sharciga la khilaafo ayaa dee dadku ay markaa ka hadli karaanoo ay maxaan ku dhahaa ka murmi karaanoo ay bannaanka u soo bixi karaan laakiin ilaa iminka waa xaajo sharci weeyaan waay taasi waa taa xaajooyinka qaar waa xaajooyin waxa weeye xaajooyin siyaasadeed weeyaan marka wixii siyaasadan siyaasad baa loo deynayaa oo lagu khaldimaayo wixii sharciga xaajooyinka qaar xaajooyin dhaqana weeyaan iminka waxaad arkaysaan iyada oo madaxdeennii iminka labada xisbiyay noogu waaweyn labaduba waxaad arkaysaa kulmiyeiyo waddaniba reerihii bay ka dhex ololeynayaan odayaashii bay la kulmeen codka weydiisanayaan odayaashu dee dhaqan ahaan bay u matalaan dadka ma codkooday matalaan odayaashu dadka marka macnaheedu waxa weeye hadday 4 oday kula heshiiyaan reerkii oo dhan bay codkoodii ayaad haysataa miya macnaheedu anigu waxaan lahaa halkaa dhaqanka iyo siyaasadda aynu kala saarno dastuurka way ka soo horjeeda arrintaas dastuurku ma ogola in siyaasad qabiilaysan oo weliba bannaanka loola soo baxayo bergii hore dee aqalada hoostooda lagu samayn jiro iminka waa bannaanka midiya halgelinaya si makaa caruurtii dumarku u sii maqlaan in reer hebel ay xisbigaa raaceen si loo taasi anigu waxaan qabaa inay ka soo horjeedo d
dastuurku ka soo jeeda ma ogola dastuurku in lagu ololeeyo qofkii qarsanaya inagu basaasimeyne dadkii wixii guriga ku shiraya inagu basaasimeyno laakiin inay horteena la yimaadaan oo ay media iska duubaan oo reer hebel xisbigaasi la shireeyo oo xisbigaasi taageersan yihiin waxa waa khalad weyn waxaas marka arrimo aynu saabu kala saarnaa oo lahaa xaajaduna imika aynu ka hadlayna maanta waa xaajo sharci weyn ismaan axmed ismaan sabti hargeysa